madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed abdullahi farmaajo ayaa xafiiskiisa ku qabilay wafdi oo hoggaaminaysa u qabilsanaha arrimaha siyaasadda iyo nabadeynta ee xafiiska xogayaa qaramada midoobay rasmi ana di carlo waxa uu sidoo kale haweeneydan ugu mahadceliyay booqashada ee xafiiskiisa ugu soo booqatay madaxweyne farmaajo ayaa sidoo kale ugu mahadceliyay qaramada midoobay taageerada ay u fidinayaan dawladda iyo shacabka Soomaaliyeed maxamed qadir jiro mustaqbal media muqdisho